kulan waxaan ugu naagsan idin lahaantiin bay xiyaartaa wada naga xiriiray meel kasta oo dunida ka taan waa markale iyo xubinteen faaqidada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doona warhaatan soo gaaray dawladda deegaanka Soomaalida iyo waliba dalkaas Ethiopia iyo warhaatan nagaga soo kordhay dalka Djibouti qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid xogaga faano oo la xaqiijiyay in dagaalka ay kala soo horjeedaan dawladdu hoggaaminaya Abiy Ahmed ay ku jiraan gacmo shisheeye oo laga magac dhabay dalka Masar iyo waliba dalkaas Eritrea waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan deegaanka Tigray oo la tilmaamayo in tuulooyin idil dad ku noola gabi ahaanba wax laga hayo ay soo jirin kadib markii ay u leedeen majaaca daran oo ka dhacday deegaanadaasi waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa ku amray ganacsatada dalkaasi aan idhaahday amaba deegaanka amhaarada in ay miisaaniyadii ugu deeqaan sanadlaha ahayd ee ay ku shaqeyn lahaayeen kadib markii deegaanka amhaaradu ay gabi ahaanba sheegeen wax miisaaniyada oo lagu shaqeeyay maamulkaasi inaysan ka jirin xilli faana gabi ahaanba ay la wareegtay inta badan gacan ku haynta deegaanadaasi waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan khabiir dhanka istaraatiijiyadda ayaa waliba faallayda ku fiican oo aan ka wareysan doono labada madaxweyne aan ilaahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Muuse Biixi waa maamulka Soomaaliland oo habeenkii xalay ahaa ku kulmay ilaahay caasimadda dalkaasi Djibouti waxaana la tilmaamaya in dalka Ingiriiska Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan ay dabada ka riixayaan kuwaasi oo loo soo bandhigay laba qodob oo mid walba ka kale uu liqilaa yahay hadaba labadaasi qodob iyo waxa ay yihiinna waan ku qadar dhigi doonaa khabiirkaasina waan ku soo dhaweyn doonaa iyo filashada dalka Soomaaliya ee haatan laga filanayo labadaasi madaxweyne ama labadaasi mas'uul ku kulmay dalkaasi Djibouti waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku dhageysan doontaan haduu rabbi ciidmo xaaladihii ugu dambeeyay gudaha bageeska Afrika barnaamijka waxa ay martay ugu aan ku soo dhaweyn doonaa khabiirkaasi laakiin waa ii dambeyn doonaa khabiirkaasi waxa aalaabay la daran duuriyay barnaamijka dhanka Ethiopia saaxiibkay Dr. Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha aan lahayn dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Ethiopia ee Shido ku soo dhawow markii hore studiyaha ee xaaladaha dalka Ethiopia ku qaadan dhigi doonaa ee waan dhawaa saaxiib ee waxaanu ku horeynaynaa haduu eebahay ku simo ogol yahay nimankii faana la oran jiray waxa la yiri waxa ku jira dagaaladooda Masar iyo dalka Eritrea iyo waliba wadamo badan hub iyo dhaqaale la garab taagan yihiin maxaad kala dartaas aad iyo aad baan mahadsantahay Colonel Farogodow ee arintaasi way jirtaa waaratiin waayada ugu dambeeyay ee qabtay dawladda federaalka Ethiopia waxaan ogsoonahay markii dagaalka faana ee dawladda uu qarxay inay faana aad u tabariyeerayd ee maartay ciidan isku duuban oo maartay isku tayeysan oo hubkiisana haysta ama maartay meel loogu taageeray inay jirin laakiin ay ahayd fikrad iyo dhalinyaro aad u daayar oo xamaasada axmaaradun ay haysto kale inay gobolkaas kale raaqayeen laakiin waxa la ogsoon yahay maanta inay awooda cudurka halkaas ka dagaalamaysa markii ciidanka dawladda iyo faana la isbarbar dhigay inay faana ay noqotay mid karatay badan kana hubadan ciidan aad u tiro badanna oo sidii la moodayay lagu waayeen inay faana soo bandhigtay fagaarayaasha dagaalkana ama furmahana ay gabi ahaanba ciidanka dawladda ku jabisay maxabiista ay dawladda ka qabatayna lagu sheegay inay aad u tiro badan dhamaantoodna ay daryeel u fidisay iyo maanta goob dib loogu dhaqan celiyo lagu xanaaneeyo marka faana waxaad moodaa dagaalka faa'iidada ay ka heshay inuu ahaa cid kasta oo Ethiopia doonaysay in la dumiyo ama la burburiyo inay u gacan haadiyeen soo galiyeen dalka gudihiisa goob ka caagan dagaalkana ay faana sameysatay oo ciidamadana lagu tababaro maxabiistana dib loogu dhaqan celiyo maanta ay dagaalyahanno hor leena naga soo saaray inay sameysatay ayay xogtu sheegaysaa marka sirtoonka Ethiopia xogta ay la wadaageen warbaahinta ayaa ka mid ah in faano waagi hore sida ay iyo hadda inay isku mid ahayn hadda ay tahay awood aad u adag oo hadda dhul waxay sameysatay ka caagan diyaaradaha baa la yiri oo gobolka axmaarada oo ilaa isku ilaa jir isku xidhan ah oo ka caagan oo diyaarada hawada ay soo gali karin diyaaradaha dhulka la soo dhigayo raadaha macmal la geeyay awood dawladeed halka laga yagleelay oo furinta hore loo soo daabulin ciidamo dhaawaca saraakiisha iyo dagaalyahanada dhamaantood la daabulayo oo dagaal aad moodid inuu salka sidii dawladdu ku duuleyso goob dagaal ka caagan ciidamadu isku arkaan oo kaliya bas ay furinta ay tahay laakiin uu ahaa gobol dhan kasta ay ciidanka military Ethiopia ka soo galayaan jabhad buuraha wareegaysanaysa in ahayn jabhad maartahay la eryarayo raadkeedii la qaadayo laleeyahay xalay tuulada cadays ka qaadatay iyo shalay wadadan goynayaan aan ahayn oo ay tahay niman meel loogu hagaagala meel kasoo duulaan lale ay yihiin marka arrintaas maxaa keentay lale dawladda Ethiopia waxay leedahay faano dhaqaale ay hawshaas ku gashay ku sameysato mayna lahayn ciidan iyo awood sida aan hore meel u lahayn barnaamijkan intii aad dhowrkii bilowshantii bilowda dagaalku socday sida ugu hirgalay dawladda kale ta waayay leedahay oo meesha degayba meesha ku waa la degayba Ethiopia waa la soo dhex degayba
تيب وحنا قط فرولا لحده اتكست هولجان كده عندك فشته وحنا دمشق كفرت سماري ما بدنا أي نقطين مركا دولة دا قيل هذا وحكا كأن مركا عيدا كدولة دا كنت جمع دجال خس أنا يفرمها ولا دجال وسراكيشي عيدا كي دجال كقال أي واحد يقول أسوه موين دولة دا إلا هير قاتي بالي أي بيش بده بيو حي سماري سي عيدا مرة لو يقانو إثيوبيان ريبابليك جارد يا لو إلى جالها عيدا كاسي وعيدا كمل حتوي دواي هاي إذا ما لا سبيش مدة مزية لاستعماله كوي هراء واحد بقول أول جين وين واحد اللي بعتك عين إنه هو بقلبنا يان هنا خسارة جينيان لكن فرنت هراء عيدا كلا جيني أما تقال كأيوة حاجة وحين عيدا كلا إثيوبيا ريبابليك جارد له عيدا كاس أي أي أول دود مزية دود استعماله سي والقوة ذي هنا تقال قول كير دارن قل واحد حي حقيقي جيس راح كيشو دو إنه تقال كوي أدوات جه oo dhaqaale badan iyo loo baahan yahay inay dawladdu ay dib u fikirto marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya caqabadaha ay wajahay ayaa kamid ah in ciidamadiisi ay dagaalku wax guul ah ka keen waayeen gobolkii Axmaaraan oo baahla galeen oo noqday dadkii Axmaaraan ay hadda mar kale ay sii dhirin yihiin oo ay hadda ay bilaabeen abaabul dad iyo dibadda dhaqaale lagu ururinayo oo lala waxa la jooga waqtiga faaro ay guulaysan lahayd xukunka dalka Itoobiya ay gacanta ku dhigi lahayd oo awood aad u ballaaran ayaa halkaas ka soo socota Axmaaraha qoyankoodu hadda waxay arkeen inay faano ayna ciyaarayn waayada u dambeysay dhan Axmaaraha qoyankeeda iyo siyaasiyadu fikradisu uu la gabaray oo wuxuu ka baqay in si gaar ah loo taageeray ama faaraha dil soo afjar inay Axmaaraha noqoto hadda ku qurbaha lagu waarsado laakiin hadda bananaanka ayay keenan waxay ogaadeen inay tahay awooda Abi Ahmed awood almaanta faana aan marnada ka adkaan kirin faanana ay taakuleen iyo dhaqaale u baahan siyaasada arimaha dibadda ay soo xiratay tii gudaha geeska Afrikaana inay taageero ballaaran ka haysato oo dalalka dariska ah ee iyo Suudaan oo labada dal ee ugu khatarta badan ah ee hubka Itoobiya soo gelin kara labadaba inay faara taageero ku leedahay labadaba inay cid cid ku soo toobaran karto ayaa intaas barnaamijyada ma soo xiratay marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadda wuxuu wajahayaa go'doon siyaasadeed ayuu wajahayaa gudaha dalka Itoobiya waxaan ognahay inuu dalku aad u baabaasan yahay oo amni ahaan iyo qabaa'il ahaan iyo qoomiyad ahaan iyo dawlad deegaan ahaan ba dhammaan bal loo kala tagay oo dalka Itoobiya marka ka dambeysa uu mugdi weyn iyo god weyn ku sii dhacayo ayaa iska ah oo Itoobiya hadda cid hoos Itoobiya taageeraysa ma leh ee dawladda Itoobiya waqtiga Cusmeyn ee tagaray la dagaalamay taageerada ugu ballaaran Abiy Ahmed helay ee dalalka Birkis la dhaho ayaa waxa uu iska cadaadeey oo xataa markii lagu daro dalkan Turkiga markii lagu daro iyo Imaaraadka markii lagu daro waxoodu iska cadaayay waxay ilaahayn dawladdan way cusub tahay waa sharci darro inay jamhad dawlad sala la dhisay iyo ra'iisul wasaare shalay yimid cusub oo barnaamijkiisi inuu fashilmay inuu guuleysto aan la kala saarkeen waqtigiisi mandate-kiisi inuu joogo in lagu horimaado waa khalad bay u arkayeen oo hub iyo taageero wax bay la galatayneen laakiin maanta dawlad taageeraysa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma jirto oo sababta ra'iisul wasaaraha inuu mandate-kiisi dhacay doorasho uu qabsaday iyo ismaan uu qabsaday oo asalkii iyo iska yagalayso iska sameystay tiimarku iska sameystay baan barnaamijka dalka munugaage dawladdi hadda